meherada ama classic style oo ku taala xaafada jigjiga yar ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameysay macaamiisheeda ee munaasabada ciidda doonaya in ay ka iibsadaan adeegyada kala duwan ee dharka, kabaha iyo adeegyada kala duwan ee meherada laga helo. Waa xilligii aanu booqnay ka socotay meherada ama classic style, shaqo baaxad leh oo lagu adeegayo macaamiisha iyo dadka kale ee ka adeeganaya meheradan ama classic style. Waxaa halkaasi ka hadlay Muxyiddiin Maxamed Ciise oo ah mulkiilaha guud ee meherada ama classic style, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: Khadarow, inta badan adeegyada aanu keenno ee mustabaciinu nagu barteen customer-keenu waa dharka ragga noocyadooda kala duwan, yaryar iyo waaweyn. Markaas waxyaalaha aanu keenno waxaa ka mid ah dharka ragga waaweyn, saraawishii, shaarashii oo Turkiya, saraawishii Turkiya, garamadii, waxyaalaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah macawisihii oo Indonesia aanu ka keenay, shaarar Indonesia, umaamadihii, shaalalkii, kabihii sandalka ah ee loo xidhanayay, dhammaan khamiisyadii oo aanu ka keenay waddanka Vietnam. Agabkii waan dhameystirnay masha Allah. Labadii habeen oo dambeeyay waxaanu aad ugu dadaalnay inaanu ummada qiimo dhimis macquul ah u sameyno. Masha Allah, marka way socotaa. Kulli laba habeen bay noo haray caawiye habeen dambe ummadu soo dhaweynaynaa in badan aad baan soo dhaweynaynaa masha Allah. Amal Classic Style waxay ku taalaa xaafada jigjiga yar, Safari Area, magaciisu Amal Classic Style, ku soo dhawaada insha Allah. Aad baan idir heli gelin doonaa agab fiican insha Allah iyo qiimo macquul ah. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha meherada ama classic style, waxaanu sheegay inuu soo dhaweynayo qiimo dhimistani ay sameysay meheradu iyo adeegyada kala duwan ee meheradan laga helo. Aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ee nagu soo aadan, Ilaahay khayr iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Amal classic ama meherada ama classic aad iyo aad baan adeegga uga helay, waana meherad aad ruti wanaagsan soo dhaweyn leh, shaxshax leh, agabkii ciidda oo dhammaantooda yaallaan oo aad looga heliyo, agab aad qurux badan baa yaala runtii. Iyo runtii agabkan aanu aan doortay waa agabka aad ka qurux badan ee classica, agabkii ciidda ugu dambeeyey ama sababtii ciidda ugu dambeeyey. Runtii waa meel qofka arkaa aanu ka baxayn baan aanu isleeyahay oo ka adeeganaya ciidda. Anuguna maasha Allah waanu kusoo baqanay, waana la dhacnay alaabta yaalla. Runtii TV-ga qarankana aad baan ugu soo dhaweynaynaa booqashada soo booqday meheradan ama classic. Waxaan leeyahay dadweynaha ku soo dhawaada ama classic, dad doonaysaan ciidda, farxadda ciidda inaad kala qayb gashaan iyo labiskii munaasabadda ciidda fidriga ay nagu soo aadan, inaad ka adeegataan. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaad u timaadaan meheradan ama classic. Runtii soo dhaweynteedu aad iyo aad u sareyso iyo agabka yaalla aad ugu cajibinayo. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.